tobanka December sanad kasta waxaa caalamka oo dhan looga dabaaldegaa maalinta xuquuqda aadanaha si loo xuso baaqa caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha. Halkudhigga sanadkan ayaa ku saabsan sida dhallinyaradu ay ugu istaagi lahayd xuquuqda aadanaha. Sidaas awgeed, AMISOM oo kaashanaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ururada bulshada rayidka ah ayaa waxay fulinaysaa olole xiriir oo ku saabsan xuquuqda aadanaha, iyadoo si gaarana dhallinyarada Soomaaliyeed loogu dhiirigelinayo inay door muhiima ka qaataan kor u qaadista xuquuqda aadanaha. Taageeridda waxbarashada iyo horumarinta xirfadaha dhallinyarada ayaa hortabin gaara u leh qorshaha soo kabashada dowladda Soomaaliya si loo dardargeliyo isbeddelka dalka ka socda. Daawo SNTV 10 December 2019 si aad ula socoto dood ay ka qayb galayaan wakiilo ka socda dowladda Soomaaliya, bulshada rayidka ah, iyo bahwadaagta caalamiga, taas oo looga doodayo xaaladda xuquuqda aadanaha Soomaaliya, gaar ahaana arrimaha dhallinyarada.